waxaa aad iyo aad u batay waayahan dambe daroogada oo ay khamradu ugu horeyso waxay ku dhex faafaysaa waa mujtamac muslim ah oo diin leh oo ilaahay iyo rasuul rumaysan ayaa waxaa ku dhex faafaya ku dhex baahaya daroogadii hadday tahay xashiishtii hadday tahay cirbadaha la isku durahayo hadday tahay kaniiniyaalka la cunahayo hadday tahay jaadkii hadday tahay sigaarkii iyo khamradii oo lagu gadayo meelo aad u fara badan oo aan wax qarsoodiya ahayn ee meel kasta bannaanka taalla cidda lagu beegsanayo oo lagu baabi'inayaa waa mujtamaca muslimka ah dhaqaalahoodii baa la baabi'inayaa akhlaaqdoodii baa la dilayaa dhaqankoodii wanaagsanaa ayaa la seejinayaa ilaahay iyo diinkiisa ayaa laga dheeraynaya dantoodii adduunyada keli ah ayaa la seejinaya wax kale iska daa markaasaa qofkii daroogaysnaa wuxuu noqday qof aan aakhiro iyo adduun midna aan ku maqnayn waxa uu u kallahayo uu ku fakeraya leylan wa nahaaran waxay noqoto daroogadaas asalkana waxa u ah khamrada ilaahay waa xarimay qur'aanka kariimka baa ilaahay ku xarimay saddex marxaladood bayna soo martay marxaladii koowaad waxay ahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima manaaficina in leedahay baa ilaahay tilmaamay dembigeeduna ka badan yahay nacfiga ay leedahay dadkii waxay yidhaahdeen xaaraam toosa lama xarimin cumar ilmukhadaab ayaa wuxuu ku ducaysan jiray ilaahow khamrada noo caddee caddayn caafimaad qabta oo aan la isku qabsan ilaahu noo caddee cumar baa lagu dul akhriyey aayaddan markaasuu ducaysto ilaahay weydiistay in khamrada loo sii caddeeyo markaasaa waxaa soo degay qowlu اllahi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu الصalaaةa waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun xilliga aad sakraansan tihiin oo aad marqaansan tihiin oo cabsan tihiin salaada ha u dhowaanina markaasaa munaadi rasuuli اllaah wuxuu naadinayey salaada marka uu aqimahayo anlaa yaqrabanna الصalaaةa sakraan yuuna salaada u dhowaanin qof cabsanoo iska ilaaliyo intii cabsanayd baa gooni u baxaysa cumar baa loo yeeray aayaddii lagu dul akhriyay markaasuu yidhi mar labaad allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shifaa'a ilaahu caafimaad si cad ilaahu noogu caddee oo caafimaad qabta oo kulli qof walba uu ku dawoobo wuxuu asagu tamaninayaa in la gooyo jiridda laga rujiyo markaasaa waxaa soo degay qowl اllahi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru wاlmaysiru wاlansaabu wاlazlaam rijsun min camali الshayطaan faاjtanibuuh lacalakum tuflixuun iyo aayadda ka dambaysa cumar baa loo yeeray markaasaa aayadahan lagu dul akhriyey markii ilaahay subxaanaه wa tacaala uu yidhi fahal antum muntahuun war ma tihiin kuwa ka haraya oo ka joogsanaya cumar ayaa ugu horreeya wuxuu yidhi intahaynaa intahaynaa waa ka istaagna waa ka istaagna waa ka istaagna waana meesha uu tamaninayey xaaraam cad oo qadcana oo aan loo dhowaan karin waddadaa in la mariyo ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala khamrada inay ku sugan tahay min camali shayطaan inay tahay qurunna ay tahay ilaahay baa noo sheegay nuuc kastoo loo sansameeyo waxay iskugu tegaysaa daroogo wاlkhamru maa khaamara alcaql khamradu waxa weeyaan waxa caqliga bedele oo qofka masaajkiisa iyo dabeecaddiisa iyo habkuu ahaa leexiyo ka weeciyo oo ka dhiga qof daroogaysa waxaa soo gelaya noocyo kala duwan
oo geedaha xashiishyada iyo nuucyooda kala duwan waa ka mid wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay imaan doonaan dad xalaalaysta khamrada oo zinada xalaaleeya oo xariirta xalaalaysta inay imaan doonaan layakuunanna min ummatii aqwaam yastaxilluuna alxira waalxariir waalkhamra waalmacaasif ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaalaysta alxira wa azina farjiga iyo zinada wey iyo xariirta inay raggu xirtaan oo ku labistaan waalkhamra waalmacaasif khamrada iyo aalaadka lahwiya iyo waxyaalaha heesaha iyo ghinaaga dad xalaalaysta imaan doona oo ummaddayda ka mid noqon doona nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxa weeyaan waxaa imaanaya dad aan u aabbayeelahayn xalaal iyo xaaraam oo ku fakeraya maanta maxaa kasban kartaa maxaa shaqaysan kartaa waana sida loo batay maanta in badanoo ka mid kii dawada ka shaqaynahayay inta xalaasha oo nacfiga ummadda u leh kuma koobna wuxuu keenayaa kaniinigii sunta ahaa kiisii darogada ahaa kii dhacay kii cudurrada khatartaa xambaarsanaa kulli waa gadahaya dhaqaale ayaa galay kii keenahayay waxyaalaha kale wuxuu keenahayaa khamradii nuucyadeedii kala duwan xashiishkii waxyaalaha sida toobaakadii iyo sigaarkii iyo qashinkii ah ninba meel buu ka raadinahayaa inuu dhaqaale iyo business uu ka sameeyo mar allaaliya marka lala hadlana qiil ma waayo weeyaanoo meel unbuu wax ka raadinahaya hadda jaadka miyaa jiri jiray waagii hore lama aqooni waa geed ilaahay oo baxay waxaan miyaa jiri jiray waxaan waa kaniini aayadda miyaa kaniini sheegtay khamre sheegtay mana anigu khamro gada waxaas ayuu la wareegaya wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu muskirin xaraam wax kasta oo maandooriye ah waa xaaraam nebi maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam inna cala allahi cahdan liman yashrabu almuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal ilaahay ballan waxaa ku ah qofkii waxyaalaha maandooriyaha cabba oo aan ilaahay oga toobad keenin inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal qaaluu yaa rasuula allah wamaa tiinatu alkhabaal maxay tahay tiinatu alkhabaal qaala caraqu ahli الnaar aw cusaaratu ahli الnaar wa ahlu naarka carunkooda iyo dhacaanka ka baxahaya ayaa la waraabinayaa ninkii adduunyada markuu joogay maandooriye isticmaalay oo cabbay hadduuna ilahay uga toobad keenin bal nebigu wuxuu yidhi calayhi الصalaaةu wasalaam ثalaaثaة qad xarama allahu calayhim اljanna ilaahay saddex jannadu ka xarimay mudmin اlkhamr qofka khamrada cabbo oo daa'imahaya oo joogtaysanahaya ilaahay aan uga toobad keenahay waalcaaqu liwaaliday qofka labadiisa waalid ku caasi noqday waاdayuuth alladii yuqiru fii ahlihi اlkhabath iyo midka dayuuska ah oo ahalkiisa iyo xumaanta ay samaynayaan raalliga ka ah oo aan dan ka lahayn ahalkiisa ayaa lagu samaynayaa wax qofka damiir kale uusan u dulqaadan markaasuusan dan ka lahayn waxaa ka soo hartay dad aad u fara badan maxaa iga galay dan inuusan ka lahayn wuxuu gaaray damiir xumadiisu qofkaa ilmihii uu dhalay oo daroogaysan gabdhihiisii oo qaaqaawan gabdhihiisii oo niman ajaanibihii ay saraxa ku hayaan inuu gurigiisa derbigiisa ayagoo la fadhiyo ugu yimaado wuxuu gaaray mas-uuliyad darro ilmihiisii iyo gabdhihiisii inuusan meelna ku sheegin ayagoo hees dhegaysanaya ayagoo jeegada xiiranahaya ayagoo daroogadii cabbahaya ayagoo isdurahaya ayuu saa u dhex marahayaa masaajidkana waa aadaa dukaankiisana waa aadaa the youth mas-uuliyad darro cad wey wixii ilaahay raaciyey buu dayacay saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi jannada ilaahay waa laga xarimay waa dukhuuluhaa ibtidaa'an ma ahan inay gaalo yihiin gelitaanka ugu horeeya oo la gelahayaysa ku jirin ayagu haddayna ilahay uga toobadkeen xadiidka alimaam abu daawuud xadiid ibni cumar nebigu calayhi الصalaaةu wasalaam khamrada waa lacnad buu dusha ka saaray lacana allaahu اlkhamra ilaahay lacnadiisu khamrada ha ku dhacdo wa shaaribahaa midka cabbahayana lacnadda ilaahay ha ku dhacdo
وساقيها متك ورابنا هينا لعنة إلهي يكون دعوة وبائعها ومبتاعها متك إيبنا هي متك إيبسنا هي وعاصرها ومعتصرها متك ميرنا هي متك الله ميرها هي وحاملها والمحمولة إليه متك قاضي يا خمرة ولاش كل قاضي هي متك ضلبضي الله وذا حقيسة كل قد لعنة إلهي يكون دعوة أي النبي عليه السلام maxaa halkaa kaaga cad in la qaado in meel la geeyo asagaa dalbaday asagaa rabaa anuu shaqo kuma lihi ma cabo ilmahayga ma ogoli maahana lacnada ilaahay baa dusha ka saaran kartoon ay ku jirtay hadaa qaadid hadaa midka iibiyo aad noqotid hadaa tahay midka qaadahaya hadaa tahay midka miirahaya midka waraabinahaya midka cabahaya iyo ayadaba lacnada ilaahay baa ku dhacday nabi maxamed baa lacnaday calayhi salaatu wasalaam وحاكم خمرة جميع أنواع المخدرات دمان وحيالها ماندوريالك نوعيو ذاك الدون مالين بالنوع صبا صباحي دي واجهة هروين إيا أفيون إيا كوكويين اللي يقاني حشيش نوعية كلا أو عصبا صباحي تنبوبا صباحي حبوب تانية كنيني كان لعونها يا صباحي عربضها لا يسكدر يا صباحي أو اللي يردي وبحي ودنك أسوأ كعلها أو دين كود الدفاع عن لها أو ضدمود إلى شان لها أو ديجان كود وحكنا نقول لها هل كاسي ولا دريين قبله ويلشي هير كام عادات يهير كدكسيجا صار مركي مرة ينبانا وجو خطر بدن أو ضر ودن وح إلى شان يان لأرك أو دكان يميل كستلجو قضى هاي وهدات ترى ماشي لجو قضى دروجة نوع عن إجاه طبعا دكان وكدول جيني oo maalin cad la durahaya ilmihi halka dariiqyada ay joogan ayagoo is durahaya cirbada isla dhacahay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam khamrada uu ka hadlay wa jamiic anwaa'i al-mukhaddirat kullu muskirin haram man dooriya kasta wa haram waxay doonayaan inay daciifiyaan awoodda muslimiinta waxay doonayaan diinkooda inay ka dheereeyaan waa sunna loo keenay weey dadaan iimaan lahayn oo xalaal iyo xaraam midna u aabay lahayn oo aan wax dana ka lahayn bulshadaan baabacaysa oo damiirkoodii uu dhintay oo ganacsato ah oo dugaag ah ayaa bulshada lagu soo daayay wax allaaliya wax kasta oo lacag ka helahayo waxay doonaan ha ahaadeen markaasaa bulshadii oo dhan waxay noqotay bulsho sumaysan oo wada daroogaysan jaamacadaha hortooda lagu gadahaya daroogada ayadoo kaniini ah ayadoo mataqaana sida nacnici loo cunahayo ayadoo bahalkaan la yiraahdo taambuu ah ayadoo cirbadii ah jaamacadaha hortooda iskuulada hortooda farmashiyayaalka meel kaste kabarada ayaa la dhoobay jaadkii asaga waxa bartayba odayaashii cuqaasha iyo aqliga laga sugahayay oo beelaha hogaaminahayay ayaaba qaar badan oo kamid u barxanya u fadhiya aqli baa laga sugahaya hormar baa laga sugaya bulsha laga sugahaya inuu wazan iyo qiimo ku yeesho haweenkii waa dayacan ilmihii waa dayacan dadkii mas'uuliyadda hayana darogadaas ku maqayeen qof kasta waxa waajib ku ah oo iimaan loo ilaahay ka baqaya subhanahu wa ta'ala inuu waxa ka dhawaaqo oo la diriro oo ilmihiisa ka wacyi geliyo wax kale haduunan awoodin intuu iskugu yeero ahalkiisa iyo qaraabadiisa inuu ka wacyi geliyo oo arinta iyada aad la iskaga kaashado oo baraha bulshada laga dhawaaqo dadkii faraha ka baxaya wax u maqan ma muuqdaan daroogada iyo khamrada nuuciyadeeda Sheekh Islaam Taymiya wuxuu leeyahay xashiishadan iyo waxaani waa malcuuna wax la lacnaday weey waana mid waajibinaysa ilaahay cuquubadiisa inuu dhaco khatar cadiim ah weey shirinkaagiba waxa ku dilaysa caafimaadkaagiba baabiinaysa lacagtaadii baad ku gudbaysa ku baabiinaysa dhaqaalahaagii baad dabiraysa aqligaagiba baabiinaysa khuluqaagii iyo dabeecadaadii baad zuulinaysa gacantaadana isku dilaysa qof kasta waajib baa ka saaran macallimiinta jaamacadaha kuwa iskuulada inay ka wacyi geliyaan dhalinyarada aad iyo aad arinta uga hadlaan oo seminaaro ay ka qabtaan oo ay tusaan dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen iyo siday u baabaceen oo nolosha uga dhaceen
addunya aakhira midna ayna ku maqnayn waa shay waajib oo saaran weey idaacadaha iyo baraha bulshada dadka taagan oo ka hadla waa inay ka hadlaan oo ka dhawaaqaan bulshadan baaba'aysa oo la beegsanayo oo shilinkoodii lagu baabi'inayo iyada lagu sumaynayo loona baryaa in badan ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyaradeenna dalkeenna dadkeenna ilaahay inuu noo hagaajiyo acdaada iyo sharta iyo makriga ay maleegayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga qabto waa inaan u ducaynaa dadka iyo dalka iyo diinkaba aanaa u leylka saacadaha dambe ilaahay u barinaa subxaanahu wa tacaala اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين